way ku haboon tahay in laysla arko wixii toosan iyo wixii toosin raba, maxaa yeelay dowlad shan sano waddanka soo xukumaysay oo aan laysku raacsanayn labadii sano oo kadib ay ahayd khilaafaad badan ay yimaadeen, haddaba maadaama doorasho la galay, kala aragti duunaan way timiday, iyo dowladda cusub in laga iyo gobollada inay ka wada shiraan ama maamul gobole ama dowl gobole ay ka shiraan sidii loo qaadan lahaa istaraatiijiyo mid ah oo la socon karta dowladda waddanka la wareegtay. Waa gartay, soo lama dhihi karo dowlad goboleedyada dalka waxay caqabad ku yihiin dowlad kasta oo ka hana qaada waddanka isbeddel kasta oo yimaada. Waxa weeye marka koowaad weriga si fiican ay dhegaysatid aan jeclaan lahaa oo dadka kale, caqabadaha waxaa keenaya annagu horay waddanka wuu burburay, haddow dowladdii hore ay ka burburtana qolaba fikrad bay la timid, waxaa meel layska dhigay in lagu dhaqmo waxa noo qoran oo nidaamka dastuurka oo dowladda lagu maamulayo, haddii ay yihiin maamul goboleedyo ee dowladda dhexe hadday ahayd ba anigu tii horaan ka hadlayaaye, waxaa la bedelay oo meel layska dhigay sharcigii lagu soo heshiiyey oo baarlamaanku ansixiyey, horena loo ansixiyey ayaa laga leexday, ee haddii asagii in lagu dhaqmo la rabo horumarna waa la gaari lahaay, lamana iskhilaafeen. Waxaa sanadkii hore doorashadii ka dhacday inta meel layska dhigay muwaadiniintii Soomaaliyeed oo xaqa u lahaa inay tartamaan, qaybna loo diiday qaybna loo ogolaaday, baarlamaanka maantana oo sidaas ku taagan yahay. Haddaba haddii nidaamkii imbagaadkii laba sana loo fadhiyo loo sugaa iyo waxyaalihii ka dambeeyey oo faraha badnaa iyo maamula dowladihii ka dambeeyey wixii laysla meel dhigay oo Muqdisho lagu ansixiyey oo gobolladoo dhan ay xaadir ahaayeen, haddii laga leexday oo la yidhi ma rabno tusaale ahaan dowladdii meesha ka baxday oo madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, waxaa dhacday inay yidhaahdeen kororsiyaan samaynayna aan sharci ahayn oo ah baarlamaan dhacay iyo dowlad dhacday ayaa la yidhi waxaa loo samaynayaa kororsiima loo samaynayaa bangi, waxa weye baarlamaanku inuu sameeyo way aheed, laakiin intaysan dhicin ayay aheyd, oo waxaaba khatar loo galayba in burbur kale gacmaha laysla galo. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay ku qarcsanaataa midka gobol jooga iyo kan jooga maxay caasimadaba jooga oo darajo kasta lahaadeen madaxda Soomaaliyeed, in ay ku dhaqmaan waxa qoran. Horeyna waa loo burburay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barraa waxay burburisay dastuurkii dalka inta burburisay oo markaas dhignaay ay wax ay jeebkooda ay kala yimaadeen. Haddaba waxa dhigan haddii laga waayo dastuurka hadda maanta warkii lixdankii ayaa laga helayaa. Marka inkastoo ummad Soomaaliyeed annagoo Islaama aan nahay, haddana wixii aan ku heshiinay in la fuliyo oo wixii laysyiraahdo waxaana wacyiga lama socon karaan baarlamaanka lagu celiyo moogiye, in qolo waliba waxay rata la timaado oo dadkii loo shaqaynayay la shaqaynayay dowladda ama maamulka gobollada la shaqaynayay in jeebka loo geliyo wax kayru sharci ah ayaa keenaya khilaafka iyo isburanka kaasaa keenaya walaale. Waa gartay, maxay tahay waddada la doonayo in ay wada qaadaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si dowladnimada Soomaaliya ay u noqoto mid sii horumarta oo korta? Waa sahlan tahay, wayna caddahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ku anqarteen ama waxay ku indhafurteen in ay tahay fowdo intooda badanaa sheegayaa ogow fowdo iyo diktatooriyadii hore aan ka dhaxalnay dowladdii 21-ka sano waddanka soo maamulaysay. Tusaale ahaan adduunku wuxuu ka baqaa dadka aan islaamka ahayn, waxay ka baqaan waxa u qoray ka baqaan, qofka kaloo islaamkana wuxuu ka baqaa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ayaa xakameeya. Ummadda Soomaaliyeed 4-10 sano shir ayaa hadba meel lagu qabanayay si rabe la yeelayay,
شيء أيها الوصو آسي دولنيو إيا نظام كدب أيها وحان لسو عكر جنيو لغوصة ميهي وحان لسكو أفقر تي فلبدا سنو قران إن دولد اللغو هادو هادو ياها مامول قبلت إيا هادو ياها دولد دحبا نصيب دره وحان لحضي فلبا كبرا هالكاس وحان لأدوهم يعني إلا هاد دعان جيرين بسور كانا كو قران إن dowlad goboleed ay gudiyoso magacaabanayaan dowlad dadana reesaru oo magacaabaayo xibno inay wada shaqeynayaan haday tahay xiriirka ka dhaxeeya dowlada dhaxe iyo maamul goboleedyada iyo hadii ay tahay maamul goboleed soo isu maamul lahayd ama dowlad dhaxe isu maamul lahayd waan diinay nidaamkaas inaan qaadno oo waxaan rabnaa in annagu madaxayaga aan wax kala nimaado annagoo dhaxalnay federaadii diktatooriyada ahayd waxaan hadaba leeyahay waxa lagu heshiin karaa la isku raaci karaa waxa noo qoran in qolo waliba inta ka khusaysa ay fuliso asagana lagu dul shaqeeyo wixii markaas contradiction ama isku raad ka yimaadana in baarlamaanku saxo ayay leeyihiin taasa lagu heshiin karaa horumarna lagu gaari karaa laakiin qoladii hal iyo madaxda la doorto hadday maamulada yihiin iyo hadday dowladda dhexe yihiin ee qolo waliba wax jeclaato waana neba wax soconayana ma ahan waxa burburka noo keenaya iyo qaab darada aysan nala qabin dowlad dagaal ku habsaday waa la yaqaanaa sida yeman oo kale iyo waa ku hantadeen haddaba annaga soomaali ahaan waxaan leeyahay nidaamka noo qoranaan meel ku gaarayna kuna heshii karaynaaye asaga aan raacno aana ka leexanno waddadii hadda dhow doorashada markii la gelaayay ah in la yidhaahdo ninkan soomaaliga anigu haddaana ku rabin soo geli maysid bannaankaad istaagee hebelaan wataa waxay keeni allaahay ilaahay wuxuu naga badbaadiyey khatar dagaal iyo burbur kaloo naga badbaadiyey maanta la joogaa tanazul iyo xisaabtan iyo aqoon in la fuliyo waxaas noo qoran cid diidi kartaan lama arkee culays wuxuu ka timaadana dib loo saxo dib loo saxo waxaana leeyahay in la dhameeyo dastuurka qabyada degdeg in loo dhameeyo ayaa iyadana ah waxyaalaha laga maarmaankaasi waxaas looga kooro waa gartay shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee lagu wada in uu ka furmo muqdisho madaxweyne xasan sheekhna uu garwadeenka ka yahay maxaa laga filan karaa natiijo noocee baa laga filan karaa waxaa laga filan karaa horta sideeda bannaan waxaan ku yidhi waxaa la soo galay dhabba dheeraa la soo galay oo dowladdii oo khatar geliyey in maanta layska wareysto xaggeen aadnaa sharcigan xaggeen maxaa ka qaldan aan fulinno asaga aan ku dul shaqayno horumar aan ka shaqayno nabadgelyo aan ka shaqayno waxyaalaha caadif oo qofu rabo ama kooxu rabto ama maamul rabo ama madaxweynaha waxsaha ahaade asaga uu interesaaraynayo in meesha laga saaro ee la yidha danta guud oo nidaamka noo qoran maxaa culaysa haddaan culays jirin asaga in lagu dul shaqeyo la raaco hadday tahay difaac hadday tahay dhaqaalo hadday tahay bulshada dib u heshiisiinteeda intay noogu qoran tahaye asaga aan ku dul shaqayno ciddii wax dheeraada waata ama anigaa iri ama annaga reer hebela waxaas noocaana laga dhigo qof laga dhigo maxaa yeelay qof waliba inuu wax noqdo wuu jecel yahay laakiin adduunka oo naga badan oo naga horreeyey oo kuman boqolaal sano soo dowlad ahay ayaa nidaam ay qorteen mar hore asagii dul taagan wixii amendamento oo la bedelayana ayo si sharci ayaa loo bedelaa cidda bedelaysa iyo awooddeedana way caddahay nin waliba wuxuu raba soomaaliya inta layska daayo waxa aan wada rabno oo ummadda dalka iyo diinta u dana aan fulinno asagaana raacayna asagaana ku heshiin karayna waa gartay inta badan gobollada qaarkood sida hirshabelle iyo galmudug waxaa ka soconaya howlgallo dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iska kaashanayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarna qaarkood waxay ku fikirayaan in sanado kale ay sii joogaan xafiisyada muddo ka badan muddooyinkii u asteesnaa maamuladooda marka khilaafyadaasi siyaasiga ah soo ma keenaysa inay saameyn ku yeeshaan in dowladda soomaaliya
ay tilaabo u qaado sidii wadanka amnigiisa ay ula wareegi lahayd? arrintaas iyada ah midda koowaad howlgalka socda waxaa soo baxay wax aan loo dul qaadan karin oo ah in dadka waagii hore waxay ku dhuuman jireen nimanka leera shabaab iyo daacisha wixii lamid ah dowladdaan la diridayna waxaan raan samaynaynaa. hadda way ka gudubtayo waxay u gudubtay dadweynihii in la baabi'inayo la gubaayo, waana la arkay. taas ayadaa difaaca ciddii ka hor timaada ayaday khaas ku tahay. waxaan leeyahay in lagu ciqaabo qofkii ama shaqs kooxdii ama deegaankii difaacaas dalka ka hor yimaada, maxaa yeelay meel loo baxsada ayaa la waayey, difaaca laguma qaybsami karo. taas waa middaas. qaabka kaloo siyaasadda ah oo qof wax jeclaysanayo, waxa haddii maamulka oo madaxda ka yahay ay raalli ka yihiin, dowladda dhexena caqabada uusan ku ahayn, horeyna doorashadii loo soo galay uusan xadgudub ku samaynin maamulkaasu, waxa weeye tixgelin ayuu leeyahay. laakiin ciddii sharciga burburisay shalay ahayd dadka caqabada ku ah ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ku ah, haddana kuwa cadow soo kaashaday la sheegayay ama ayba jiraanba waa jiraane, kuwaas ayaga ah maandeydkooda hadday dhammaystaan ummadda Soomaaliyeeday lamid yihiin, hoggaan u sii noqon maayaan. maxaa yeelay cadow ninkii la soo saftay ama ninkii nidaamka burburiyey, tusaale ahaan waxaa ku reeb guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxyaalaha lagu eedayn karo waxaa ka mid ah in ay dastuurkaas burburiyaan ama ka hor yimaadaan. haddaba ninkii madaxweyne goboleed ah oo nidaamka ummaddaas dhaawacaya burburiyo oo ka mid noqday ama cadowga la tashaday ama shalay dadka ummadda Soomaaliyeed dooratay ama nidaamkay qorteena ku heshiiyeen agmaray, wax tixgelina ma laha. waa gartay. su-aasheeda ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay wada hadlayaan oo ay hal miis isugu wada imaanayaan oo ay heshiinayaan, marka la fiiriyo dhinaca amniga, maxay tahay doorka labada dhinac yacni kaga aadan in ay tilaabo ugu qaadaan? arrintaas iyada ah walaale, tilaabo kastoo la qaadayo weriya waa inaad ogaataa inay horta nidaam ku fadhido. hadday nidaam ku fadhiyo dalka Soomaaliya, qiimeyn ayuu rabaa. dadka maanta meesha hadda ay kartu ka qurantay waxaa weeye nimankan shabaabka oo muddo soo joogi jiray, maanta xaalkooda xagow marayaa. dib u dhac intee le-eg ay dalka gaarsiiyeen, ummadda Soomaaliya isu socodkeedii iyo horumarkeedii xaggay gaarsiiyeen. wax kasta waxay u baahan yihiin in qiimeyn lagu sameeyo. taas waxaan uga jeedaa inaan quusiyo ninka maanta raba in amnigu awsaatan sii ahaado oo caasimaddii Soomaaliya hadda meel la burburiyo oo daryayadii laysku gubo. waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed wuu eg yahay, kalama ab iyo odo fiicna nimanka la yidhaaha shabaab xaggay ka fikrad qaataan, ma dad Soomaaliya ka fikrad qaataan, mase dad adduunka waxa weeye meel ay salkoodu yahay aan la ogeyn ay ka qayb qaataan. tusaale ahaan shareecada Islaamka aan ku maamulayna hore ugu jireen, hadda waxaa la yimid waxyaalo kale oo la yaabayo. atajirsiyona lagu yidhaahda ayaa yimid afka qalaad oo talyaaniga lagu yidhaahdo, macnaha ashajaraata waxaan la qaadan karin weeye. haddaba Islaamku marka ugu horeysa warkiisu wuu cad yahay, annaguna waxaan nahay Islaam ayaan nahay, muslimiin ayaan nahay. muslimna waxaa lagu yaqaanaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. waxaan isleeyahay walaalayaal, dadka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay inuu dowlad keligeed wada dhisto, inuu heshiiyo, inuu wada socdo, inuu isku dhowro xiriirka muslimada ama islaamnimada mabda'aas ka dhaxaysa. qofkii yidhaahda wax gaarahaan wataa
dib badana imaanaya waana waxa maanta laysku haye amniga gobol hadday tahay iyo dowladda dhexe hadday tahayba wixii nidaam oho noo qoran ayaa la raacayaa sida loo difaacayo dalka iyo diinta layska sabaysan maaye waxaa la raacayaa nidaamka noo qoran ayaa la raacayaa waxaan hadalkaas u leeyahay oon u taqliininayaa dad waxaa soo baxay fikrado kale wata oo dibadaha bannaanka ka yimid oo rag iyo dumar ah oo dhaawacay abagolayaasha geynaya la geynayo oo baarlamaan golaha wasiirada la dhex geynayo oo ah waxaan habboonayn oo hadda niman dadkaas aan leeyahay shabaab ma ahan ogow waa kuwo kaloo dibadaha ka yimid oo wata maxaa yeelay waxyaala fasahaada ayaa la faafinaya waxaa idaacadaha lagu faafinaya tusaale ahaan wax ilaahay in la qariyo oo sheego oo laleeyahay heblo waa la kufsaday waxaasaa yeelay shareecada islaamkuna waxay qabtaa markii waxaasba la sheegayo afar qofood oo markhaati ah waxay kaloo qabtaa oo nidaamka noo qoran wax diinta islaamka kasoo horjeeda inaan waddankan lagu faafi karin dastuurna aan loo qaada karin meelna aan la horgey karinin haddaba qodobadaas aasaasiga ah kuwa amniga ayaa ka mid ah waxaa ka mid a xiriirka wada shaqaynta ugu dambeyn dowladda dhexe iyo maamul waxay ku heshii karaan inay isu yimaadaan qalbi furan inay isugu yimaadaan inay ogaadaan adeegayaal dalka iyo dadka iyo diinta inuu yihiin nin madaxweynaha qaranku wuxuu adeego u yahay ummadda soomaaliyeedu u yahay liidaru u yahay maamulka dowladaha ninkii xukumana sidoo kale wuxuu liidar u yahay halkaas isaga ah ee shaqsi uma ahan haddaba waxa dalka danta guud dalka iyo diinta ku dhici kara waa lagu heshii karaa danaha khaaska meelha laga saaro ha iska saareen dhabna ha loo wada hadlo qalbi furan ha loo wada hadlo dalka inuu yahay cad ummadda ka dhexeeya ha ogaadeen inuu cadow badan cadowga shabaabka hadda ah kuwo badan oo kale ayaa jira oo dibadaha kasoo hanqaloocaya hadday yihiin dowlado farangelin doonaya hadday yihiin kuwo raba inay kala gooyaan dalka cadowgu waa badan yahay si soomaalinimo ah walaaltinimo ah ha loo wada hadlo madaxda dalka markay isu yimaadaan oo bannaanka laga dhigay waxa shaqsinimo loo doonaayo ama wax la kala tirsanaayo qalbi furan haddii shirkaasu ku dhacana wax kasta way dhammaanayaan